deegaanka Soomaalida waxaa markii ugu horeysay la keenay qalabkani idin muuqda oo daruuraha loo isticmaalo isla markaana afka qalaad loogu yeelo cloud seeding technology waa markii ugu horeysay ee deegaanka Soomaalida qalabkani laga hirgelinayo jimcihii toddobaadkani ayaa si rasmi ah loo daahfuray waxana uu qalabkani oo ku yaala agagaarka magaalada Jigjiga uu noqonaya mid ka mid ah laba nooc oo qalabkani ah oo deegaanka Soomaalida dhawaan la keenay isla markaana loo isticmaali doono daruuraha ka kale waxa uu ku yaala magaalada Qabri Bayax xirfadlahan lagu magacaabo Gedamu Getinet ayaa waxa uu iga warbixinaya qalabkani iyo waxa uu yahay iyo sida looga faa'iideysanayo qalabkani ma aha mid iskii roob u keenaya laakiin waxa uu caawinayaa daruuraha roobka sameeya iyo xaddiga biyaha roobku in ay biiraan qalabku waa laba nooc kan hadda idiin muuqda iyo mid helikobter lagu qaado oo xagga sare daruuraha lagaga soo buufinayo mashiinkan waxaa ku jira laba maaddo oo kale ah sodium chloride iyo potassium chloride marka hawada sare lagu sii daayo waxa ay sababayaan in ay soo ururiyaan dhibcaha roobka qalabkan waxau ku shaqaynayaa tamarta cadceedda waxaana si toosa looga hagaa adis ababa maamulku waxay ogaan karaan xilliyada ay daruuruhu jiraan aaggan isla markaasi ayaa mashiinkani uu daarmayaa maaddooyinka kemikada ana hawada ayaa lagu sii daynayaa deegaanka soomaalida oo markii ugu horeysay ee xaruntani tijaabada ah laga sameeyo kal hore waxaa jiray meelo kale oo laga hirgeliyey dadku waa in ay fahmaan in qalabkani aanu iskii roob u keenaynin laakiin waxa uu caawin karaa in kor loo qaado xaddiga biyaha roobka ee da'aya zinaab aysad gen yezinaab sistemun kaf yaadargaa